wararka laga helayo dalka boqortooyada sacuudi carabiya ayaa sheegaya in muwaadin soomaaliyeed oo ka mid ahaa xujayada tagtay dalkaas uu ku geeriyooday magaalada barakaysan ee madiina sida ay noo sheegeen ilawareedo lagu kala soon yahay marxuumka oo lagu magacaabi jiray xasan maxamuud jimcaali ayaa ku dhintay shil baabuur waxaana meedkiisa la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla gudaha dalkaasi xasan maxamuud ayaa kontoonsano jir aha mana jir waxa faah-faahin ah oo laga helay qaabka uu dhacay shilka uu ku geeriyooday dhinaca kale xujeyada soomaaliyeed ee haatan ku sugan dalka boqortooyada sacuudiga ayaa wajahayaa xaalad kaloo adag siday ogaatay shabeelle xujeyada ayaa intooda badan la isgu geeyay dhismo ka kooban shan dabaq waxaana ku dhacday korontola-aan ta taasoo keentay in xaalad daran ay wajahaan muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi kuleel daran mugdi iyo wiishashka oo aan shaqayna in ay wajahayaan xujaydu maadaama la dejiyay dhismo dabaq ah oo ay korontadu ka maqan tahay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya xujaydu aada uga cabanaya arrintaasi maadaama ay qaarkood ku neef qabatoobeen goobta sidoo kale ma jiro ilaahi hadda wax warow ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan safaaradda soomaaliya ee dalka sacuudiga oo ku aaddan cabashada ka soo yeeraysa xujayda soomaaliyeed oo haatan xaalad adag ay ku haysato hotelkii la dejiyey horey dowladda federaalk soomaaliya ayaa u sheegta in lala xisaabtami doono shirkadaha ka shaqeeya adeega xajka waa haddii aysan si wanaagsan ugu shaqaynin xujayada sanadkan kuwaasoo markii horeba tartan furan u soo galay inay u adeegaan muwaadiniinta soomaaliyeed ee soo gudanaya xajka oo ah rugni ka mid ah arkaanta islaamka